والو dadka marka laga tago ilaa bini aadam kan ilaahay abuuray qof kastaa ba qiyam buu leeyahay deebli buu ku jiraa macnaha wax buu eegtaa waxbaa red line u ah waxbaa button line u ah waxbaa lama taabtaan u ah adigu dadkan iska daa kada buurse kii daba dhili fee buda gooni u tuman isaga wey yeelki adigu qiyam aad leedahood u dhimatood ilaashataa ma jiraa baan kuula adiga mahdi jimcala قيم كان معايا سكسرة من الفاسرين قيم كوح وين كا إنه مركا إنه كنت في عالي إنه مقعي إنه يدرك إنه يو كاس ومبان دي أنه ولا يحي وتكاين إنه يدرك إنه يو مقعي إنه هوسو دعين إنه كنت في عنه قيم كا عمال لها دي قيم كمنا دي تكالا يانو كاس أنا واركا كا والا يحي kula wadaago waa idin dhegaysanayna kula yar wadaagaa rabaa bal jawaabna aad iga siisa insha allahu tacaala waa gobolka salal gudoomiyaha oo bara saabka gobolka salal waa isaaq taliyaha qaybtu waa isaaq waa gobolka salal taliyaha ciidanka badda waa isaaq taliyaha laanta socdaalku waa isaaq taliyaha hawlgelintu waa isaaq isuduwaha wasaaradda waxbarashadu waa isaaq xisaabiyaha guud ee gobolku waa isaaq bala dowr baan idin hayaa gada buurso way suga sirtoonka gobolku waa isaaq waa cid oo may waan soo wadahay xisaabiyaha guud ee kastamku waa isaaq taliyaha laanta socda maya taliyaha guud ee laanta cashu taliyaha laanta cashuurtu waa isaaq maayarka magaaladu waa ciise xogeyaha dowladda hoose waa ciise maamulaha guud ee maaliyaddu waa ciise taliyaha ilaalada cashuurtu waa ciise xogeyaha gobolku waa ciise taliyaha saldhigga sayla waa ciise taliyaha sirdoonka gobolku waa ciise ilaah baan idinku dhaariya hawshaas eed u aragtaan muxuu gadabuurse ka yahay waxa uu ka yahay umad yahay shakaarow qoodha iyo xerada iyo xiniinta neerar ka sheekaynaysa nahar geysa mise waa sayla waa dhulkii gadabuursiga dagaalami maynaan maqlayn iyo nabad nabad laga sheekeynaye waxaasi ma saxba waa run shilka weliba gebigo gaba jiriyo uga horeeyey warqada hoosteeda ku qoran tahay qoraalka u shaqaalsheegay waa falanqayn doonaa ugaas waa ku salaamaya marka hore adiga iyo nimca nuura iyo ninka hansare iyo inanka kale hadlayeyba salaanka bacdigeed warnimayahow galabiirsiyow reer awdalow horta naaqaan dee gooraad baraarugteen waxaan somalilan la yidhaahdo inaar idinka dhidibada u aasay shalay markii isaaq ishayn kari waayey ee iskukumi kari waayey ee isu soo laayey booranaad ku ansixiseen naga canaanta halkaa maraya ee reerka noqday darwaa yahaye halganku inaar brain a iyo brain b iyo brain c buu leeyahay waan aragnaa wixii neesha ku caanshubtay inuu xaafad noqday oo reer yeeshay oo sadbursi cadaalad darro ceebayn ijaafu awood sheegasho bal iska daayi heer gumaysi u marayo ma furan kartid ma raran kartid nana dhaqan kartid nana hadli kartid waa neel qof bini aadan ah oo xayaatada ku nool neesha ugu dambeysa qof la gaadhsiiya la gaaray waxa waxaa samaynayaana waa reer yar oo inala mid ah niman yahow garabiirsi dhul ballaaran buu leeyahay weliba iska daa amuuraha kale iyo dhaqaalaha kale iyo lahaanshaha kale ee gadabiirsi somalilan geliyo jaanacadda camuud keliyan soo arag soo qaadanaya jaanacadda camuud
sanadkii waxay gelisaa cashuur ah maamulkan $2 million bal dib u eega. KGB-ga intaad dib u eegtaan dhaqaalaha keliya jaamacadda camuul xarayso, magaalada airboodkeedii la xidhay, dhaqaalaheedii dhaqaalaha la xidhay, dalxiiskeedii la xidhay, wax kasta la xidhay halkaa iska dhig. Waa jaamacadda camuud ee ummadda Soomaaliyeed ee Outer State. Laguguma oga, tixgelin kuma haysatid, bal iska daaya, waxaad ka tahay minority nagacuyaal kursi ah oo weliba haddaad xarasho samada lagaaga soo boodayo. Manyahow, horta waa taageersanahay maamulka Outer State. Waan soo dhaweynayaa himilada iyo xilligaad wax baraarugteen wax aragteen. Annagu wax waanu aragnay inuu reer leeyahay. Bal iska daaya, annaga waxaan lagaga hamranayay qabiil hubaysan baanu nahay annagu. Qaaradan yar ee sebenka ah, reerka yar iyo weyn hubaysan ee sharka ah ee halkaa degan annagoo ah. Waxaa markii horeba oo madaxduubkan iyo inkaarahan iyo dilaayadan iyo dadkan la isugu soo hoos dhumanayay iyo isku dirkan, annaga waxaana looga hamranayay waa ummad sharaf oo hubaysan. Dhulbahanta 23,000 oo kiloomitir oo isku weer u degaa degnada laascaanood ee isaq naga joogay. Waa sistamkan. Naalin walba reer baa lahaa war ka daaya, warbar naga mid ah waxaan ku jiri ah. War sidaa ma laga daynayaa laascaanood mise awoodda neerta ku soo galaa? Reerkanina 3 astaamood buu isticmaalaa. 1, in adiga la isku kaadiro. 2, in dad lagugu dhex beero. 3, takrifal awoodeed oo ah in madaxduub lagu laayo. Waana waxa asalka waxa keliya ee awooddoodu tahay, awood kale ma laha. Intay foolka fool halkaa usoo istaagaan kulama dagaalami karaan. Waayo kalshaalay awood isbideen jifin naga nida oo axmed garaad layidhaha waxay awood lahaayeen tustay. Narkaa ilnaada rayaal, horta 1, waxaan layidhaaho halganku intanee la seexdo layskagama soo tooso iyadoo la jiro oo la dhisto la dhaqday. Af guduud baa dhacaysa, waa hubaal in la isdirayo. Hay Soomaalidu ku mahmaadaa shar u toogahay khayr xukuma yeele. Hub waad leedihiin sax, laakiin sacabuule baa laydinka dhigay. Wixii hubka la odhan jiray waa loo fikiray. Reer kasta tekhnikadiisi waxaa lagu dhawaa tekhnika qaran oo halkaasaa la geliyey. Bal iska daaya, darawalku xitaa naaha gaadhiga tekhnikada ah ee reer leeyahay, darawalku xitaa jufidii lahaa naaha. Si aan loola cararin waa laga sii taxadiray, balaayn aan caadi ahayn baa la dejiyey. Ilaa 2,000-3,000 oo askari garabiirsi waa ku leeyahay oo awood le ciidanka. Laakiin maxaa dhacay? Gaari kasta oo garabiirsi leeyahay 2 gaari oo isaaq leeyahay hareeraha laga dhiga. Inuusan baxsan karin, inuusan xitaa dagaalka barta ugu horreysa dusha ka geli waa la dilayaa. Waxyaabaha laascaanood ka dhacay anigu Ingiriis baa ka tago, laascaanoodan joogaa. Dadkan axaadiista la qabto xitaa markaad wareysato wadayaabaysa markay ku sheekeeyaan. Narkaa niman yahow hub weynaysaan oo Ilaahay baa reer ballaadhan idinka dhigay. Dowlado kale deris la ah, suldaankeenni baan ognahay oo halkaa ku xayiran oo layidhi car soo gal ugaaskii. Sidoo kale horta dhallinyarada garabiirsay waxaan u sheegayaa isimkeenna, isimka garabiirsay hadduusan nasayrka iyo aayaha garabiirsay aad ugu doorateen uusan neelnarinteeda lahayn intaa korkaa ka jira. 14 isim baanu leenahay. Wallaahi billaahi tallaahi jifida anigu aan dhulbahanta ka ahay garaarka u ah garaarka 2 walaalaa baana kala dhalay. Iska daa inuu masayrka reerka neel u duwi ee waxaanan ku qanacsanayn hadduu soo saaro dhafoorka waxba lagaga dhufanaya. Waa inuu isimku leeyahay cid la xisaabtanta oo masayrka reerka kula xisaabtanta oo weliba uu uga dambeeyo ka baqo. Markaasay xushmad imaanaysaa, adiguna adi karaamaynaysaa markaad nasayrkayga u hoggaansan tahay. Laakiin niko iyo imaamad wax kale iyo nefa kuma wada joogi karayno. Dayaxow, waxa weye waa sax, anuu xogaba ka siirdegi waan ku dheeraaday. Aan soo kufiyo aan soo kufiyo, waxaan niyo bogaadinayaa halkankaas horta uu soconayaa. Nid kalena naanta waan idinku idin sheegayaa.
naanta awood garabiirsay dul taalla oo ciidamo ah oo Soomaaliyaani wallaahi billaahi tulaahi ma jirto. Koob iyo soddon guuto oo ciidana taa wixii la hayay ee dhacayay la geeyay lascaanad korkeeda. Dumarka hablaha garabiirsada qabsan kara xorayn kara maanta, bal iska daaya ragga. Qorigii dhishiikaha 24,000 maanta gaalkacyo lagaga helayaa iyo boosaaso. Kii bardaroolkiina waxaa lagu helayaa 9,500 7,500 ilaa adigu waa suuq madow waa lagu heli karaa $7,000. Waddaa inoo furan halkaa inaga gasho adna aad halkaa soo mari karto Itoobiya xana dowr deegaanka ana aan buu hoole kaga rari karo waxaalaala waxaad u baahan tahay war waxaan inaa rayaalow haddeer ninkaasi wallaahi waa naxay wuxuu tiriyey nagaalo dad leeyahay oo intaasoo qof oo isku reer ah oo reer kale ihi ay mas-uul ka yihiin taariikhda lamana arag mana dhicin aadanna idin salaamaya guuleysta inaa rayaal awdal isteed salaamullah aad baad umahadsantahay dayax sool walaal waxa weye abaar raaga ragba leh waan kaa qabnaa runtii waxa weye waa talo iyo bogaadin walaalnimo dadkuna isku leeyahay aad iyo aad war haa waxa weeye horta ninkaas dhiig buu nagu shubayaayo waraad mahadsantahay dayaxow inigana mar haddii sixirkii ilaahay naga qaaday 15-kii sanne ee waxa weeye raggaas dee kibirka waanu arkaynay intaaba indhahayna ka daawanaynay mar falastiin ay lahaayeen maarsan karaan ay lahaayeen in yaruu hargeysa laga soo magacaabay oo waxa weeye aan cod shacab ku iman oo gobolkaasi wuxuu doonaa ka sameynayay waxa weeye sixirkii maadaama 15-kii sanna ilaahay naga qaaday annaguna waanu bilaabaynaa inagu halgankii buu ka horreeyey kan laascaanood oo waxa weye 2004-kii ay ahayd markii shirkii ugu horreeyey ee awdal isteeda ee Canada oo kuwa ka dhacay marka balan a iyo balan b baa jira inta balan a waa iska gabagabo qorshahana dadkan tiktok uun keliya kuma jiraane dadkii dee mustanbeedka reerkan u ahaa ee ugaasiya lahaa ee salaadiin kale lahaa waxay ku shirayaan waa jijibay ku shirayaan dhul maantana intuuna soo gelin sidii sii horeba waxa weye waa kii markii shir galay maalmihii uu soo geli doono shir ay u dhanyihiin dhulmahaanta uu galay oo go-aana ka soo saareen tii baa socota dhulka gedibursigu degee samaroonku degana waxa weeye dee dhul iminka dhulka gobolka awdal waxa annaga nagaga badan waa dhulka Itoobiya wey marka oo ilaa dambal ilaa iyo waxa weeye jeesihii waxa weeye marka reerku u ballaaran yihiin adeer saldhigyo meelo laga dhigaana waanu haynaa hub iyo dhaqaalena maanta gobolku waa dadku hayaa laakiin balan b b baynu gelisayna waxa weeye balan eg waa iska gabagabo arrinta tiktok tuna kuley qurbajoogba dhalinyartuu badan yihiin waxaan leehay mahdi laakiin mid baan leho mahdiyo ninka berigaan aan kooxaha ku jirnay xaafad magaalada buurama kamid a baan u ciyaarsan kubadda aan u ciyaarsan koox baanu ahayn beriga 5 sano baa laisku xukumi jiray jeelka waxaa weye labada kooxood ee dagaalama mid baa naga dhammaan waayey wuxuu xaafadaha soo degay baa dowladda soo dirtay waxa basaas buu ahaa wuuna dhex joogaa marka habeenkii waxa dhaca xaafad oo dhan iyo meelahan ku shiiqan oo dhan buu joogaa nin noogu caqli bisnaa markaasaa wuxuu yidhi waniyo ninkani waxa weye dee cid kaleba inama sheegtay kanayna sheega anagu markaasi marka habeen baanu isku qabanay waxaan kasoo saarnay baa sayr sara ah inuu u shaqeeyo CID-da waanu garaacnay habeenkiiba meeshu ugu dambeysay marka waxaan kuleeyahay haddaad horkuta taasiso kookubadiiyo caruurnimo bay ahayd laakiin ninka qadiyada qofkaad uga shikidaan ninka dhalinyartii buurma group baa la sameeyaa ilaa 20-30 waxa weeye isku xidhan oo xaafadaha kala degan qofka looga shikiyo ama wasiir ha dhalo ama xildhibaan ha dhalo ama hooyadii ha dhashee waxa weeye waa la xanuuniyaa waxa weye kaas haba kugu daran mo waa inaad horta ogaataa qofkani qofka basaaska ee dowladda u shaqeeya waayo dadku sii wada yaqaanaa mana qarsoomi karo ma qarsoomi karo gobolka awdal magaalada buurma kuma qarsoomi karo qofka dowladda u shaqeeya sii baa loo ogaanayaa marka kaasoo kale ee aad leedahay inta hadalkaaga waxaan ka dareemayay inaad leedahay nin inadeerkaayo dowladda u shaqeeya baa ku sheegaya
kaasi horta waa wacadii suubadii kaasi meeshu joogo waa inaad ugu tagtaan, waa dhalinyartu waxa weeyaan iyagba ha istaagsadaan gurubwesa la samaysa waa dhameysa booluma dee dadkan qurbuhooda rag badan oo baxaya baaba jirada waxa weeye howlo badan baa jira oo waxa weeye qurbahani adeerow anagu malihine waynu ka imanaynaa meeshaynu iskugu imanaynaa ugaaskana waxa weeye qasab baad kusoo gelinaya iyo sudan overba iyagoo qasab baa lagu soo gelinaya nin ishor taagi karaana ma jiro. Dadkan dowladda ka shaqeeyaana intooda badan way kuma qanacsana sistamka walaa brofeser axmed macaal samater saajin raggan meesha ku jira oo dhan waanu fiirsaday khudbadooda xataa waa dad waa ka dareemaysaa kuma qanacsana sistamka, laakiin maxay sugayaan maalinta sidaa cali ninkaa muxuu ahaa khaliife waxa weeye haddii gobolka wax ka dhacaan nin walba gobolkiisu imanaya. Markaasi halganku uu bilaabmaya insha allah waqti dhow isaaqintiina kaxayn lahaayo gacantii nagu hor dhiiban lahaana ilan kulan muqdisho u socda ee faysal cali waraabo maanta wuxuu yidhi waa baashayna kala hadhina inagoo isku duwan muqdisho aan tagno qolol maanta waa guyn oo taasi waxay noga sii jartaasa unba hadalkiisa u ekaa markaa muqdisho kulley waa tegayaay ma hadduu maanta fiicanta dhiibto maad ka daba socono adiguna maa diibanin mowey markaa waxaa qabaa heer walba inba caalamkiisaas u taagtay in laysku ixtiraamo waa weyaan dhulmahaanta anagu warsingeli iyo dhulmahaanta anaga somaliland ka difaacimin iyagaa awnara iyagaa degan iyagaa halgankii ilaa ingiriiskii waxa weeye xoriyadda waxa weeye halkaas usoo halgamay ragna ingiriisku waxa weeye keenayay ragna waa ka celinayay raggii haragga kaga saxeexana anigu ahaa oo ninkii lajirtiyo anigii haraggaa ku dhalin hana ku dhiman kuyidi markaa anagu sool iyo sanaa ka difaaci mayno wasiigeliyo dhulmahaanta xaqay uleeyihiin dowladdii aan ugu dhiibnay reerkaasina iyagaa inaada halkaa digay anahu 2010-kii dowladnida ayaanu gacanta ka saarnay oon ku nidhi waxa weeye dowladdaasaan idin siiraanya maanta waa halkii ciyaal berigii joogay ciyaal baasha lagu soo celinaya waayo mar hadduuna siyaasadii baana jirin siyaasad bayna dadkan i bisnayn baashana qaabbaa loo maamulaa waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadeedii arrimaha gudahaba way ka habaaran yihin oo waa tan dowladda soomaaliya mar ka dagaalamaysa asoo leh marna waa kuwan leh dowladdii itoobiya ku eedeeyey markaa hawshoodu ragga waa iska gabagabo laakiin intay muqdisho tegi lahaayeen oo ay kaaga horin lahaayeen maxaa saba dhigaya waxa weeye soolo gaarkayga u tegiyo ssi gaarkooga u tegayaan awlansina gaarkayga u tegay iyaguna gaarkooga u dhegiyo wax dhow sooliya dee golaha dhexe waxaynu ku qaybsanaynaa un baarlamaanka waxaynu ku qaybsani shildhibaanadii baynu ku qaybsanaa dir unbaa lagu qaybsanaya oo halkii dir unbaa lagu qaybsanayaa markaa ninka waxa u jarto ayuu leeyahy markaa ilmaadeerayaal waad maadsan tihiin nimankan reerkiina way dilowdeen waxaa la yidhi mataqaanaa duqunti haweenkuba ruuxay dilowdaan cagta kama dulqaadaan waxaan arkay waxa la akhriyayey gobolka selel waa bartanka dhulka beesha gadabuurse yani waa dhulkii ilaahay gaarka inoo siiyey waxaad aragtaa mataqaanaa waa 9 waxaa la soo tiriyey saaqa oo xubnihii ugu wanaagsanaa meesha ka haya iyo waxa weeye 8 ciisaa ma socoto iminka ma dhacayso iminka gobolkan maroodi jeex dadkeena qaybaadwaa soo dalacaya waxaa jira mataqaanaa gobolkan iminka maroodi jeex ma garanaya de dastuurka malaha somaliland ama nimankan snm samaysteen ayaa saa u qoran in waxa weye dhulka gadabuurseena loo soo shaqo tago dhulkoodana waxa weeye xil aan laga siin karin waxa weye dadka gadabuurse marka aqla wa sharcan inaadar waxa jira wax damiirka iyo dadnimada iyo waxa weye islaamnimaduba diiddo waxa muuqata uun mar haddii kani uu kuu arkayo inuu adeeg kuleeyahay uu ilaahay kuu abuuray soomaalina waxa weye ay diidan tahay qabiil qabiil xukumi karaa maanta ma jiro de waxa muuqata inay ku qaadayaan oo waxa weye kula tegayaan mataqaanaa koonfur sidii caadada ahaydna ay darnimadii markaa ay ku shaqaysan jireen una haysta kasoo galayaano numbriska badanwayba caddahayba waayo faysal cali waraab waa ninka ugu xajirtan somaliland kolka la yidhaahdo qabiilada somaliland maanta khudbadiisii haddaad degaysatay totali waxay ahayd war koonfur aynu tegno inagu mida markaa waxay diidayaan inay inagoo waxa weeye
awda la tagtay sool iyo sanaagna ay tageen iyagu markaas wax badan u jari mayso dadnimadan iyo riwaayadahan. Laakiin kolka reerkaas gaarkiis u tagen inaguna gaarkee nagu tagno iyaguna maamul gobolada unbay noqonayaan oo waxa weeye wax badan u jari mayso. Marka halkaa la joogo waxa weeye inagu sugi mayno inta gacanta Muqdisho loo dhiibanayo. Waxa weeye raggaasina ninka oog buu ciidanku joogaa kolka halkaa lagu soo celiyo meeshii maxay ahayd aynabo inagu waxa weeye ciidankaasi kulli waa lasoo rariyo galbeed baa la keenay. Marka waxay noqonaysaa inay ka dhex bilaabantay Isaaq iyo Samro laakiin inagu maanta awooddeediin waa waa ceeb daeeg matalan imika dhulbante waa baxeen ilaahay ha guuleeyo waxa muuqata mataqaanaa soo noqosho ma leh waxa weeye baabacadaa tima ka soo bixi maayaan dhegeyso. Hadda markuu dhulbahanta meesha ka baxo nimankii harti ee waxa weeye walaalaha ahaayeen waa raaci doonaane warsangeli waxawey markaa gabada hala qaato inkastoo gadabuursi eeg halkuu jooga isku dilay noqonaysaa marka la isaaqiyo ay noqoto mataqaana. Marka hore dee waxba la haystay waanwaan oo waxaa lalahaa dhibta waa la wada qabaa dad kalena la qaba ma fahmaysa. Laakiin dadkaasi meesha markay ka baxaan dee ceebta ugu weyne tiigi watergeel baa ka dhacaysa. ceebta inaadar iminka ciidankii 17,000 milatariga ahaa ee birmadkii ee u duwan gashanaa wasaaradda gaashaandhigga ee miisaaniyadda ku qaadanaysay ciidankii waxa laga helay waa 8,000 17,000 way ahay 8,000 ugu yaraan 4,000 baa ayaga gudbiya oo dee rag waxa weeye aanan qabiyadan ka ninka buurima ka tegay ama siilic ka tegay ama lukhayo ka tegay ee sool joogaa maanta sabab uga dagaalama halkaas ma jirto. Laakiin muxuu eegayaa mushaari weyn waxa weeye deetan baa u geysayo laakiin qabtiyad dhul ah oo ku dagaalamaya oo niyada ma jirto sida ninkaysa. Marka haddii dhaqdhaqaaqan oo bilaabmo waxa weeye iyaguna cabsidaa maanta way qabaan dareenka way qabaan ree awdan guuxooga way dhegeysan waayeen waxay leeyihiin mawjadan kulli weyn ugu soo farurmaysaaysayn cabsidaasina aad bay u qaban oo waxaweyn qudbadahooga iyo waxaweye arrimahoogaasbaas ka fahmaysaa. Laakiin inaga taasi waxay noo yaalla maha ama yeena dareemin ama ha dareemaan anugu dhaqdhaqaaqaas mar hadduu bilaamo inaadeer waxay noqonaysaa baasha Isaaq iyo Samaroon bay noqonaysaa waayo raggaas iyagu ored waa tegeen wixi maanta hagardaamo inooga imanayso nin wartangeliya ama nin hartiya oo waxa weeye imanaya ama dhulmahanta oo ka dagaalamayo sidaa inoo soo raacayaana ma jiro. Dee marka ilaahay baa iskeen baday waxa weeye ciise dee ama reer bin xaashim ha u sheegtaan haddii ciise reer bin xaashim u sheegtaanna dee inaguna odagii oday cali baynu boor ka jafaynaaye oday aha cafartii waxa weye qaarkeediinu xoqani raggaas waa rag gebi guursiya oo la dhashay waa Samason Cali iyo Canfar Cali wey marka oday cali halkaasaynu caligaasa odaygaasaan isugu nimaadnaa odaygu xamagu ahay yaa iyo inuu la dhashay oo walaalkood yahay way ogyihiin haday kaarkaa haashimyadii naytfortiyo kale ay xoqdaan inagu kaasaynu xoqanaynaa. Marka waxa weeye maanta dee bad iyo beri rag lebaynu nahay rag ulka uu leeyahay maanta dee ee Soomaali kale oo lama jiro kusoo noqon doona han sare waxaan siinaynaa marka waxa weeyaan inaka kaalkan kaala hadlaya hadduu doono calanka aanu saarnayn ayaa hadduu doono intu iska kaa dhigo nin kula hadlaya oo kula qadiyada ayuu hadduu doono kaasoo horjeeda oo hadduu markuu la fahmay inuu siinu sirdo yahayna u kaaga baxayaayo adeegaasu intu kula soo fuulo daaqada ayuu doonaya inuu ku sirbaaro. Marka arrimuhu saasay yar wada adag yihiin odayaashuna dee adaragtaano nabad unbaad meesha lagu caabudaa wax dar oo lagu qabaa ma jiro nabada yar unbaa dalilayaan caabudnaan caabudaada dhulkii hore waa lasoo duubay oo waa tan lagu dursha meel walba dee imika laleeyahay ma aad kartid lagu leeyahay imika meelaha yaa qaar mamid atay kartid baa lagu leeyahay gobolkana kamida waa kaad nasiib darada halkaasi ka jirtaan iyo waa runi taab baan lahaa kulley umuuruna waa sidaa weeyaan kugu sheegay intaa maan kusoo kufinay kulay wax kale arrimo wax badan kama hayo waa intaas maan qaayaa ta walaalade arrintu halkaas sartoonkaas ka qulusan tahay. Adiga su-aal baan ku weydiinaya walaalo kalaan siinayaaye mahdi jaamac mahdi jimcaale
adu ma leedahay qiyam, ma leedahay wax qiyama oo aad u dhiman kartaa ma jiraa iminka. Marka lagu weydiiyo qiyamkaaga ugu horeeya ee aad nafta u huri kartaa muxuu yahay? marka dhinaca loo wada jeedo ايه دي نعم. وحنا